waxa hadda la qiimeeyay xirajoogiina akhlaaqdiina dartooyin baa bixi doona Soomaaliland dartoodii ee cidii la socday xalka jiraan waxba kama jiraan midii Soomaaliya caadi ahaan soo baxsa oo khatuma leedahay magaciinu wuxuu ku kooban yahay ciidamada SSC inaad waxaan saa u leeyahay uma qalantaan in hay hayb iyo qabi qabi la idinku sheego maanta deegaankaa joogtaan magacii gumays intiina halkaa fadhida ee soomaaliyeed saddex qaybood oo ciidan aan soo marna qaybtii saddexaad baa joognaa oo laga arki doonada wariyaha tiini kala taagnayd qaybtii maraafiicda oo soo dhaafna iyo mid kaloo kaloo kala saddexdaa ciidan oo ka kooban soomaali baa SSC ku midoobay qodob labaad baan idinku darayaa xaafun si waxro sama degto lagama laha maanta kan wiley ya halka aad joogtaan waa gumays iyadoo aan ku xurmayno maamulka iyaga iyo simada iyada go'aankooda haddana aragtida saxda waa muhiim in loo sheego dhallaanka iyo ummadda soomaaliyeedba deegaanka aad joogtaan deegaanka SSC uu kala baryay kalabarki SSC baa joogtaan nabad baa laydiin diday in la yaabarta ha dhaafina laakiin macnaheedu nod xuduud wax xuduud la yaakan maaha inta shiraacada islaamka markaad eegto dhulkaas ka bannaan waxaa lagu oranayaa maxaad ku yeelata waxna ku mulkiyay baad oranaysaa maxaad ku mulkitay ma geed baad ka beertay ma ceel baad ka qodatay ma waxbaad ka dhistay waa hadda xagga shareecada marka la iska wadaayo xagga qabiilka waxa ka tago ee caynaba waa tan guyihii baa ka dhisan ceelashii baa ka qodan sidiiba iyo leh marka dhulka SSC wadig u kala baran yahay meesha joogtaan laakiin maamulkiina go'aanka qaatay inaad nabad ku baadi doonaan deegaamadooda kale ciidanka hadda halkan ugu badan bays ahaan marka laa guleed galaad meesha la yaado badweyn caynada halkaasi taxta dowladii barka lahaabaa ku asan guleed galaad meeshu ku aasan yahay koonfurtaan waa ka yimi waxaa la yidhahdaa la iscilaatay ku aasan yahay waxaa la yidhahdaa qolyaha heer koonfurta hayaada yigaartay baa ku aasamayaa yigaartay baa ku aasan meeshaas igu qabsanaya marka meesha odayga awoow ku aasan yahay haymaan meel odhanaya waxaan ogol lahay wixii dhaqaale ka galay guryaha inaanu dib ugu celino iyagoo sidoo naba iyadoo nabada wax olaada dhihi dhaqaalihii ka galay baan celinay ya taasi waa taas ciidan soomaaliyeed baa tiyey waxaad ku soo dagaal gasheen qabiilnimo soomaalinimo daljacayl in badan bay u su-aal gateen waxaan rabaa maanta deegaanka qof kasta oo ku dhintay xaquuqba ku leeyahy taliyaha arrin baan marsanayaa garaajaana ka dhawaajiyey ciidanku talaya waxay tabayaan berigi waa tilaya gabdhaha faraafaraa la guursado gabdhihii sideed boqol oo garaam bay sheeganayaan balantuma waxay ahayd waa la soo ahalgamay waa la soo dhintay dee ha la jabiyey baasha diintuna waxay qabtaa in la jabiyo aroosyada oo saldhiga iyo furaashka laisu guursaday raggani ha oonkaa ka baxeen arrintaadaa garaadada loo geyn doonaa wax qaaliya maanta ma awoodna anagu waynu isgaranaynaa baan umaanaya haddaydani garanayn aniga cabdimaadi shaadaliyada waxaan idinku magacaabanaya agaasimihii dhaawacyada aagga galbeed ama degmada ugu SSC waxaan isku arkaa inaan shaqada haysaan shaqa lamid aan hayo dhaawac idinka sacay mad arateen way joogaan dhaawacyada soo baa kugu soo baxay way fulay hadda yaa ka joogaa wax sida caabiya soo arateen sidaasaan weliba qabiil ku bilowna xaajada ee aan maamul idiin shaqaynayn waxaan idinka imid haskan booli baan ka soo baxa bisha afraad baan idiin imid laba biloodoo dagaalka socday waxaan u maanayaa hadday dhaawacyada ka warrami doona meelaha kusoo kulannay iyo haryihii weli way ku jiraan kuwa kalena way soo caafimaadayaan dagaal xaq darra abu ahaayo qofka intaas oo ay kala goobo ee aan saaad u dhibanaya magaca ilaahay ma dhibanay faysale wuxuu yidhi sagaal boqol baa dhibatay faysa cali waraaday marka waxay yidhahdeen soddon iyo laba sanaa jira somaliland soo maa lacagta mushaarka maxaa lagu bixiyaa gacanta soo maa haddana markii la dhamaaday waxay yidhahdeen lacagtii yalsiin jiro ciidankiiba waa la waayay horta war baan idii hayaa maalinkaas dagaalabteen meesha yaacaseen nimankii qoryihiina waa dhigeen tuutihiina waa bixiyeen iyagoo jalaahiil idila socday oole SSC baana ya xaqiiqaan idii sheegayaa saddex kun iyo shan boqol baan midh laga hayn
saddex kun iyo shan boqol oo lambar baan mid laga hayn oo reerkaa ka baqan ertolkiin oo muuse soo khalday saddexda kun iyo shan boqol inagu ma wada qabno waa jamaa hiiraysan yihin qaar baaba ilaa dara way soconayaa ya ha ilaa xamar bay sii socdaan war ma garatee waxa weeye qofki tuutihina waa bixinayaa shaatiina waa bixinayaa waxa weeye suuq sil hordiga adigu bal waa jalaahiirtaa soo qabo inagiin dagaal bay iska jira waxaa la ii sheegoo la ii cadeeyey maalin maalmaha ka mid a ciidanka fadhiya qayb ka mid a maalinkii magaalada laisbaakadu tacsanayey ayaa nin baa soo raacay ciidanka markaasay madowgiisi faraha badnaada ka shakiyeen waxa firka layaa waa la tirsadaa mogti firka heerka hartigooda badana waa isku fir xoogaa qof yalo gaabanoo tacasiyo ma qof yalo madowo gaabanay arki maysa mogti dhaqamadaan ka baranaba ahayd nimar gaareen nin maraykan ka yiman ku yidhi war maxaad kusoo aragtay laasaaa suwiil waxaan kusoo arkay nin qof yaeyibiya xaaja lagu leeyahay iyo qof yaroo kacaso hoosteeda ka disay maasaan ku yidhi oo wax layna baran haddana ku socdo marka nin baa soo raacay madowgiisa leeyahay waxya war maxaad ahay suyidi deerasi baa dhubaantaana dee bartii bay dhaafay waa dhubaanta halkan gumays buu kaga degay abuurkii in yar goobtu dhaafay amarkale jamaahiirta soo qabatay qoladii uu la socday baa seeshkii meesha la tagta qaybtay ku xidhan yihin mise ninkii baa xidhan oo wallahi wabilahi watallah ha waa xidhan yihi ninkii waa isagii lahaa dhubaantaana horta saasaa loo jamaahiiraysan yahay dadkii weli waa joogaan bal meelahan ka baara ya waxa weeye labiiyo soddonkaa ka hore hadalkaa usoo laabay labiiyo soddonkaa sano lacagta lagu bixinayay gacanta maamulka s s khaatumo taliyuhuna wuuna maqlayaa daataa laydinku bilaabayaa daato data face wax la yihahdo baa laydinku bilaabayaa haddii lacagtaada ay koobka kusoo dhacda ka war magacaaga saddexan suulkaaga ishaada ay kugu soo dhacdo adoo hebel hebele ka warama labiya soddon sanay samaysan kari waayeen annagu haddaan bilaabay nadan khaatuba nahay ya waxaa hadda la qiimanayaa xirajoogiinna akhlaaqdiinna darajooyin baa bixi doona soomaaliland darajadoodii iyo ciddii la socda xalkama jiraan waxba kama jiraan middii soomaaliya caadi hadda soo baxaysaa oo khaatuba leedahay u dulqaata u samra waxa weeye dhibaato mayda arag qof injir gashay ma lahidin waxaa ilaahay mahaddiisa waa ku soo koobayaa ciidanka faraha badana soomaaliyeed oo reer s s c iyo harti iyo soomaali weyn ba isugu jira in cabdillaahi dhaga weyne uu taliye u wada yahay maanta warsa saa maaha iyagoo meel walba iska yimi cabdillahi taliye u yahay maasha allah saraakiishiina tixgeliya isaga idinla hadlay laakiin ilmaada yar hayaalow waan ka naxaa wax xun aan maqlo khamriga iska fogeeyey khamriga iska fogeeyey sidiina kalea dad damiir la u tihiin wacan u tihiin aadba sala fuleeda xaggeegana shalafad ka leedihin waxaan idinku soo koobayaa war aniga cabdimahado kiraaskaamboni cilifka soomaaliya kenya walow xuduud beenaad uu yahay xuduudkaas uu hayaga u yahay haddana bartaas aad iga keenteen lix iyo toban sanaan deegaan ka maqnaa waxaa igu soo celisay rajadii wallaahi baalkii dagaalka la galay wallaahi kaasi waa cabdiweli inshadoolaana salaantu waxay noo bilaabatay maalinkii la galay laascanood bay salaantu noo bilaabatay maalinkaasu xalaal yahay baan idhi ya idinka halkaa iga keenay waana aniga dahalgaki qayb ka galay aad baan idiin salaamaya barasho wanaagsan bishaaro bishaaro inagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna waxaan ugu bishaaraynaynaa in ibs mobile bankin app loogu soo kordhiyay adeega cusub adeegyada cusub eeana soo kordhinay waxaa ka mid ah local bank transfer adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo degdega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta international bank transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda gaar ahaan kuwa dalka kenya adigoo isticmaalaya taleefonkaa gacanta mobile money transfers adeegan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida mpesa itel money and telcom iban information waxaad si fudud ugu ogaan kartaa iban nambarada koontooyinkaaga ibs adigoon tegin xarumaha bangiga iban waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan facility information adeeggan waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya ibs mobile bankin ku dooro sahlanaan degdegsiimaya ammaano kala soo deg google play ama app stoorka ku xirinow ibs bank